agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubbaland ayaa maanta xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub ee wasaaradda. Xil wareejinta labada agaasime ayaa waxaa goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, gudoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda Jubbaland, shaqaalaha wasaaradda iyo mas'uuliyiin kale. agaasimihii hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubbaland Maxamed Khaliif Maxamed ayaa ka hadlay waxa uu soo qabsoomay muddadii uu joogay xilka wasaaradda. إن شاء الله تعالى سنين كلو حنين رجينا إن البشتيزان أجسمين يارا وهو أداء أسود ويسان صفاء شقي وزارة أهل كذي كرس. agaasimaha cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubbaland Cabdullaahi Cali Faarax ayaa xusay inuu sii wadi doono howlaha shaqo ee wasaaradda. aad baan u faraxsanahay maanta aan hadal badan iimaylin laakiin aan wasaaradda la wareego agaasimo kasta maamul kasta wuxuu leeyahay istaraatiijiyad u gaar ah taasna way soo bandhigi doonaa shaqaalaha u soo bandhigi doonaa maamulka u soo bandhigi doonaa laakiin si guud aad baan u faraxsanahay sida wanaagsan ee agaasima MKna uu maanta igu wareejinayo oo shalay aan ku wareejiyay nidaamka dawliga ahna way fiican tahay in la wareego kormeer la tago inta aan waqti inta ka baara wax badan baan soo faa'iido experience. gudoomiyaha guddiga shaqada iyo shaqaalaha rayidka dowladda Jubbaland Siyaad Ibraahim Maxamed ayaa sheegay inay muhiim tahay dardargelinta shaqooyinka. markaas soo dhawaw wax badan oo qabsoomay intaad maqneed wax badan oo ku sugayaan waxa laga sugayaa insha Allah in caqabadaha jiray agaasimaha uu hadda magac dhabay inaad adeegna meesha ka saari doonto Ilaahay ka noqdo adigoo kaashanaya wasiiradaada iyo shaqaalaha quruxda badan ee wasaaradda kala shaqeynaya oo kula dardaarmay waxaan rabaa anaga guddiga shaqaalaha rayidka nahay bulshooyinka iyo dhalinyarta Soomaaliyeedna waxay naga sugayaan inaan fursado shaqo abuurno xaaladaha dhaqaale ee jira awgoodna oo inoo suurtagal ah inaan dhamaan dhalinyarteena aan shaqo u abuurno mashaariicda halkan ka muuqatay qaar dhamaan ee qaar hadda socday kuwa cusbaanba waxaan rajaynayaa dadka dhalinyarta shaqo la'aanta halkan jooga inaad si cadaalad ah wixii shaqo ka soo baxay mashaariicdaas inaad ugu qaybiso. wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa Jubbaland Maxamed Nuur Cali ayaa amaanay agaasimihii hore isagoona agaasimaha cusub la dardaarmay si la wajibaaridda howlaha shaqo. munaasabadan qiimaha badan maanta aan u kala wareejinayno xilalka agaasimayaasha wasaaradaha sharaf weyn u tahay wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa runtii 2 sano ka hor isla labada agaasimo saaxiibada ayagoo laba wasaaradood oo daris ah agaasimayaalka ah loo kala wareejiyay maantana waa sidoo kale waana qoraal rabbi oo Ilaahay baa u qoray qofku duwaagaasna in la wareejiyo haddana inay timaado runtii muddadii koobneed aan wada shaqaynaynay maxaa ninka la yiraahdo Ayatollah si fiican baa u wada shaqaynay